maanta waxaan ku sugnahay magaalada Los Angeles ee gobolka California dalka Mareykanka. Waa magaalada ugu weyn ee gobolka California, waa magaalada labaad ee dalka Mareykanka. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dalka Mareykanka. Jidkan aan joogo oo Hollywood Boulevard la yidhaahdo, isaguna wuxuu ka mid yahay meelaha ugu caansan ee magaaladan Los Angeles. In badan baa daawatay filmo lagu sameeyey magaaladan Los Angeles ee dalka Mareykanka. Haddaba magaaladan iyo waxyaabaha caanka ku tahay waxaa iga waramaya, waanu halkan iska raacaynaa Xasan Mooga Xirsi. Xasanaad baan kugu salaamayaa. Soo lama wanaagsana. Khayr weeye. Kusoo dhawo magaalada Aptis. Waa magaalada wax weeyaan Los Angeles ayay ka mid tahay. Magaalada Los Angeles, County Los Angeles ayay ka mid tahay Hollywood. Marka dariiqana waxaa la yidhaahdaa Fame Walk, Hollywood Fame Walk. Waa meelaha waxaa ku yaala dadka caanka ahee filimada iyo muusiga iyo waxaas ayaa la dhigay. Star la siiya, xidig baa qof kasta la siiya markuu mutaysto. Marka halkan way meesha turistiga waxaas ay yimaadaan. Waa tahay haddaba jidkan waa ku soo noqonaynaa Walk of Fame loo yaqaano, oo isaguna ka mid a saan sheegay meelaha ugu caansan. Laakiin marka hore magaaladaanu soo maraynaa, Hollywoodna waa idin soo tusaynaa. Magaalada waxaa yimaada dad dalxiisa oo aad iyo aad u fara badan oo caalamkao dhan ka kala yimaada. Basaskana markaa la raacaa oo magaalada kugu soo wareejinaya iyo goobaheeda caanka ah, halkii qofku uu ku dhibaatoon lahaa inuu hadba meel tago, baskanaa kusoo marinaya inta ugu caansan, inta ugu sii caansan. Idinkuna waa nala daawanaysaan. Basku imikuu dhaqaaqayaa, laakiin intaanaan goobaha caanka ee magaaladan soo marin, waxaan jeclahay inaan Xasan weydiiyo, magaaladan inteed ku noolayd? Anu magaaladan waxaan u soo guuray December 1985 ayaan imid. Laakiin Mareykanka waxaan imid 1983 bilowgeedii. Maalintii jeelka la jabsaday Barbara ayaanu Mandera ayaan actually soo maray, ka soo dhoofay. Magaaladani waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Mareykanka, Soomaaliduna kuma badna. Maxay ku dhacday? Waa runta magaaladan wax weyn, magaalada labaad ee ugu weyn Mareykanka. Actually Los Angeles County waa countiga ugu weyn dalka Mareykanka, uguna dad badan. Marka gobol ahaan loo eegaad leedahay? Marka county ahaan, countigu waa district of Somalia. Ha, degmo. Marka degmaga ahaan loo eego, waa degmada ugu weyn dalka Mareykanka, uguna dad badan. Magaalo ahaan marka la eego waa talabaad, oo waxay ku xigtaa New York. Marka waxay ugu Soomaalidu aan ugu badnayn markii 80s-kii way ku badnaayeen arday fara badan baa joogtay oo meesha ku noolay. Markay ardaydii qofba ka baxay jaamacadihii ee shaqooyin heleen ayuu midba halkii danta baday u orday. Talabaadna intii reeraha ahaana markii ay 2005-kii manu jeeda iyo 2006-kii laba kun iyo shantii iyo laba kun iyo lixdii ay dad badan naga guureen, ay sawdka u guureen. Markaa horta nolosha qaaliya aada u qaaliya Los Angeles, waana meel weyn weyn oo waxaa laga yaabaa dee halkaad ka shaqaynaysid iyo halkaad degan tahay inaad saacada u kala socotid. Markaa taasuna way kaliftay, oo markaa dee waxa weyaan dadkii dee shaqaalaha ahaaye shaqaynaya, dee noloshaba ku adkaanaysa. Magaaladana ma laha public transportation wanaagsan, markaa waxay kugu qasbaysaa inaad gaari lahaatid. Gaarigiina kharashkiisu, gaarigiina saxmadiisu wataa, ayuu hataa insurance-gaasi oo qaaliya, wixii oo dhan. Markaa waxay ku kaliftay dadka inay meelaha kale ay ka dambadaan, oo sidaasaa actually Soomaalida ugu yartahay. Qiyaas ahaan Soomaalida imisa lagu qiyaasaa imika halkan degan? Soomaalida laakiin marka la isku daro aad u malayn maayo inay 50 ka badan tahay. 50 qof amba 100 hadday u bataan inta ee degan inay ka badanayso u malayn maayo. Xasano, marka laga tago goobahan caanka imika aynu soo marayno, magaaladan maxaa gaar u ah ee kaga duwantay magaalooyinka kale Mareykanka? Dee waxay kaga duwan tahay horta dhaqaal ahaan, waa meesha ugu dhaqaalaha badan. Inkastoo California ay ugu dhaqaalaha badan tahay, hadana waxa weyaan California metropolitan ahaan waa meesha ugu waata saddexaad dhaqaal ahaan. 1 trillion ayaa sanadkii horesan ayuu ahaa GDP-geed. 1 trillion
1 trillion waxaad inta u noqonay 1 billion soo ma waa 1 billion buu ahaa sanadkii hore marka waxaa ku yaala magaaladan oo kaliya magaalada county ga county go kaliya ee county waayo ee waxa ka kooban tahay state iyo state in magaalo iyo in iyo iyo in incorporated area oo day magaalada ka holwood kana kamida holwood magaalo ma la in marka waa incorporated area la yiraahdo county ga hoostimaada laakiin wal ismaamusha gudinnada isku maamusha marka waxa weeyaan 8 state magaalo iyo inta in lagu tiraan lahayn oo iyaguna ah incorporated bay leedahay marka xageenyo kala markaad u eegto loodan kara waa 8 state xaafadood demee waa magaalooyin mise degmooyin bay noqonayaan deg waxaan may magaalooyin bay noqonayaan oo haa haa degmadii imika ku xiska soo qaaday Hargeysa kala waa degmo Soomaa waxa weeyaan waa degmo hadan waxa hoos yimaada xaafado ee marka waran xafado kale noqon kartaa laakiin de mayor koodi laho state city council koodi laho state is state kan buu xileen maamulo kale duwan maamulo kale gudan marka mayorku ma xukuma mayorku eelon buu xukuma mayorka LA eelon buu xukuma ku kale waa magaalooyin ee goonidooda Pasadena's ee Santa Monica Culver City and North Hollywood and the way state is state magaalo oo mid ka say madax banaanta Long Beach ee oo ah magaalada labaad ee ugu weyn taaktoolita afraad Mareykankana waa ugu weyn ayaa iyaduna halka ku taalo la yiraahdo Long Beach marka magaaladu inta ka sako dhaqaalaha inta leeg hadan waxa ku taala dekedda ugu weyn ee Mareykanka actually waa dekedda ugu weyn North America ayaa ku taalo la yiraahdo LA Port San Pedro waxaana ku taala dekedda labaad ee ugu weyn oo labada dekedu isku dhow yihiin Long Beach Beach Long Beach Port iyo LA Port isku garab degan yihiin sister bale sister ports bale hada waxuu madhaxeeyaa in wana labada ugu waaweyn Mareykanka magaala ahaan dadka degan inta lagu qiyaasaa ila Los Angeles county waxa imika degan 9,809,500 adoo ku dhawaad waa 10 milyan oo qof 10 milyan oo qof waxaana imika ka tagay actually sanadkii sanad gudihii 1 million baa ka guuray sanadkii hore 2022 waxay ahayd ku dhawaad 10 million imikana waa 10 million oo sababtay dadka faraha laygu guureen maxay tahay dhaqaalaha waxaan jeedaa dhaqaaleen kharashka waa kharashkii baan lagu imika wadaarka doontaa ay gaasti waa $6-$7 bay taageen patroolkii patroolkii haa haa in day cid goynaysa yaraanaysa you see above the Hollywood sign That is the first television tower west of the Mississippi, KTLA 5 television tower. Okay. In 1945, when we were declared the film capital of the world, it was repaired for the first time. In 1972, 1973, it was repaired for the final time. They had replaced the wooden frame foundation with steel, wooden letters with steel sheets, and made it indestructible. If You look on over here to the far left corner, 10 o'clock, white building, brown dome over there. That is the Griffith Park Observatory Planetarium. The light blue building with the Minion. That is Universal Studios. To the right of that, Hogwarts Castle. Beyond Hogwarts Castle is Warner Bros. The Comcast NBC Universal building across the street from there. That is where the train leaves you, one stop away from Hollywood. Far right corner, yellow building, white pillars with our American flag. That is Tony Montana's bank, Montana Management. Real life, it's Montgomery. To the right across the street from it, you look at the similar building back there, yellow, white pillars. Yeah. That over there is where he had the world is yours, the big globe, the blimp that flies above him in the movie, in his house. To your left, the green awning, Zadig Voltaire. This is where his sister's beauty salon was in the movie. Sunset Strip, right here. This is the precursor to the Las Vegas Strip. This was where the Mafia had gambling hubs, speakeasies, and many other operations going on before Las Vegas. Waxaanu joognaa xaafadda caanka ee Beverly Hills oo ka tirsan meelaha ugu caansan Los Angeles iyo California iyo Mareykanka iyo adduunyadaba Xasanow dadka adduunyada ugu ladan baa xaafadda degan baa leeyahay
dadka actually ugu caansan ugu lacag badan baa degan guryahooda lama goyn karo guriga ugu qiimaha yar inuu $6 million uu yahay ayaa lagu sheegay waa $6 million $6 million waa kuwii dowladuhu dowladaha ku caawin jireen taasi waa tii dowladuhu iska caawin jiray wasaa sheegtay ayay taa kama badan tahay kuwa ugu qaalisan mise laynoogu sheegay waxaa laynoogu sheegay waxaan malaynayaa inay dee dhowr iyo toban milyan ay yihiin qaarkood actually guri baa halkan ku yaala isagu barbarli hir maahay meeshan la yidhahdo u dhowo la yidhahdo westward guri ku yaala jiro isagu ilaa dhowr iyo labaatan milyan jidkii aanu soo marray dukaamada waaweyn ee caanka ay ku yaalleen isagana waxaa laynoo sheegay inuu yahay jidka ugu qaalisan ee alaab laga iibsada adduunyada dunyada haa waxa weeyaan rodeo drive waa jidka actual ugu caansan oo istoorada ku yaalaana iyo dukaamada ku yaalaana waa meesha laga iibsado waxaanad goyn karayn qaarkood baaba la yidhi xataa in haddaad doonaysa inaad ka shoob garaysid waa inaad sii samaysataa reservation oo inaad ballan samaysatid intaad iska gasho un ma odhansid shaygan maxaa la siiya shaygan maxaa la siiya ma odhanaysa baayactanada meesha waa ka saar maba lehe haddaad eegtid baaba lagu leeyahay target qiimaha ku qoran waa lagaa saaraya waatay waxaa laynoo sheegayin kabo beer kaba ah la siiyo dhowr iyo soddon oo dollar oo dollar ha dee waxa meeshan waxa dadka ka iibsada waxa weeyaan dad aan lacagta waxba ku ahayn weeyaan oo markaa iska imanayo oo qofba qofka kale uu leeyahay anaa kaasi ma taqaanaa kaa anaa kaasi lacag badan oo kale markaa ha waxa weyaan baayactimo ma jiro wixii lagu sheego unbaad meesha bixinaysa labadan xaafadood aanu soo marray Hollywood iyo Beverly Hills oo imika aynu joognaa waxa weeye waxa sameeya ee subcadda u yeela magaalada Los Angeles ha waxay ka timid actually qayb weyn bay ka yihiin labadaba Hollywood iyo Beverly Hills dee waa meelaha actually lacagta dadka ugu lagu tijaarsan adduunka ay degan yihiin marka of course ha waa meelaha actually ee lagu yaqaanaba waxyaabaha actually ee caan ku tahay Hollywood Park iyo Hollywood iyo maxaan ku dhahdaa iyo Beverly Hills waa meelaha of course dadka ugu qaamaha badan degan yihiin dhinaca kale xasano waxaa laynoo sheegay in xagga ammaanka eeriyadan iminka aynu joogno iyo suuqii aynu soo marray ayay ka mid yihiin meelaha ugu ammaanka badan leh adduunka ha waayo warrinta markaa waxa weeyaan sumcadda ilaalinayaanu Beverly Hills Police Code minutkaas ku imanayaan meel kasta joogaadadu yeedho ha wey markaa dee waxay ilaalinayaan dadkan lacagta leh marka waa runta waa meelaha ugu ammaansan adduunka ka mid tahay Beverly Hills inta badanna dee xayiraan kuma yimaado soomaha meelahan ma imanayaan hadday yimaadaanna waxa weeyaan beri dhexdii actually waxay yara bilaabeen dukaamada inay qaar yimaadaan oo yara inta daaqada iyo waxay jijibiyaan markiiba la soo wada helay laakiin daaqadahan waxa laynoo sheegay dukaamada waaweyn in kulligood ay muraayadahoodu yihiin kuwa aanay rasaastu karin badankooda ha intay wadadan marayno dhan wadada la yidhaahdo rodeo drive badankooda waa kuwa rasaastu karin bulletproof ka la yidhaahdo ayay ka samaysay dad cabsalaam dhinaca eegtid magaalada kale ku xigtaana waxa la yidhaahdaa Century City iyaduna waa xaweeyaan waxay ka mid tahay meelaha ugu waa magaalo yar actually inay magaalo hinbaa malaynaya area tumar malaynaya Century City waa iyaduna meelaha ugu qaalisan weeyaan ayay ka mid tahay oo dee waa fogaga weynaad arkaysid weeyaan mool walbay u badan tahay waana nadiif iyaduna waa saas oo kale booliiska haddaad saasuma intaa u wareegaya actually sharafka ilaaliya kuwa LA County sharafka ilaaliya marka iyaguna saasi intaa ku dul wareegayaan waana meelaha ugu qaalisan dukaamada ugu qaalisan halkaana ku yaala laakiin aynu anagii adigoo kale iyo inu ka shoogarin karno waa dinoo saadinaysaa way fiicanta waynu ka soo ha marka waa meel wanaagsan iyada laftigeeda xaggan dhinaceedana waxa weeyaan waxay ku xigtaa westward ayaa iyadana xaggaa kasii xigta oo westwoodna waxa weeyaan iyadana waxaa degan dee dadka iyadana waxaa ku jirta jaamacadiba ku taalla UCLA agagaarkeeda waa jaamacaddan dee caanka adduunyada laga yaqaano ayaa ku taala halkaa westwood marka iyada laftigeed waxa weeyaan meel dee dad qaali ay degan yihiin oo guryuhuna ayaga qaali u yihiin nadiifna sida halkan oo kale laakiin xagga nadaafadda runtii markaad joogto bartamaha Los Angeles ama xitaa dee xaafadahan Beverly Hills iyo Hollywood iyo waxaad dareemaysaa in nadaafadda aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin aad iyo aad weli markaad joogtid Beverly Hills iyo Westwood iyo Century City iyo way aad bay u nadiifsan yihiin way ka nadiifsan yihiin Hollywood actually shuuqa weyn Hollywood markaad maraysid
dadka dalxiiskii meelaha ay yimaadaane ay daawadaan ayay dabcan ka mid tahay Beverly Hills iyo Hollywood iyo soo ma ha ha actually of course horta warkaga ugu horreysa waa Hollywood yaatana Beverly Hills baa ku xigta marka meelo kale oo fara badan oo la booqdaa jirto oo iyaduna la arki karo ay ka mid yihiin museumska waaweyn ee ku yaala magaalada meeshii Griffith Park iyo markii loo inaynu soo dhex marnay shaydaynu ka aragnay ku taalo observative wing ay ku taalo ayaa ka mid ah iyaguna meelaha kale aad loo xiiseeyo of course waxay leedahay magaaladu Venice Beach oo kale ka mid ah oo xeebo aad u wanaagsan oo dadku ay ku dabaashaan oo ku dabaashaan ha beach wanaagsan bay leedahay magaaladu waa kaas xeeba ku taala xeebti Pacific ba xagga bidix kaga taala laakiin Venice Beach waxay caan ku tahay dadkan madadaalayaasha ah iyo weedka qaada iyo weedka waxay marka iyo San Monica iyaduna magaalo kale oo iyaduna aad entertainment ugu wanaagsan ayaa ku yaala meesha dee waxa kale loo yimaadaana waxa weeyaan waa filimada dadka meelaha filimada lagu sameeyo run ahaantii magaaladan Los Angeles iyo goobaha la daawaday ku yaala maalin iyo laba iyo saddex iyo xitaa afar lagaga geeyoon maayo laakiin waxaan isku dayaynaa bal hadda intaanu maanta ka gaari karayno inaanu gaadhno waxaanu ku soo noqonnay halkii baskaanu ka raacnay oo ah jidka caanka ee Hollywood Boulevard jidkan waxaa ku yaala magacyada dadka caanka ah ama filimada ku soo baxay ee aktarada ama xagga muusiga ama xagga telefishinada xasanow jidkani wuxuu caan ku yahay soo maaha magacyada ku qoran dhulka ha wuxuu caan ku yahay dadka stars ee ah maxaa fanaaniinta amba TV-ga ha ka soo baxaan amba filimada amba heesaha dadkaasi waxay caan ku yihiin marka la siiyaa qofku markuu caan noqdo ayadaasna star ka la siiyaa ma xidigta way qofka sabab markaa xidig buu leeyahay magaciisa ku qoran yahay magaciisa ku qoran yahay laka waxa guddi baa jirta chamber of commerce-ga ee Hollywood ayaa qiimeeya marka ayaga dadana dadka marka waxa qiimeeya in qofku u qalmayeen kale marka aad u qalmatid waa inaad bixisaa konta kun baan jecelahay konta kun oo dollar ayaa marka bixinaysaa dabana bilaash ma aha qofka bilaash ma aha waad bixinaysaa ha marka waxa lagu siinayaa xidigta de forever ku jirta waligeed leh halka ku taala ka hadaysa marka dadkani commerce-ga magaalada waxay ugu wanaagsan tahay de waxay keenaysaa dalxiiskii marka waad arkay balan baa wii manayay waad arkay anemika waxaynu dul taaganahay xidigtii Michael Jackson anuu Michael Jackson waan kulanay Jackson wuxuu ahaa Jesse Jackson birthday-giisi ayuu yimid mayartayda iyo Jackson yartiisa saaxiiba marka waanu tagnay waanu lagu soo casuumo markaas aanu saaragnay marka miyuu ka heesay meesha mayne isaguna wuxuu ka ahaa martidii meesha timid markaas sawiraan wada galay anigu lama galin laakiin xaaskayga iyo inantayda iyo waxa soo raacay sawir la galeen ha Michael Jackson kuugu caansan buu dabcan ku jiraa xagga heesaha xagganna waxa ku qoran Lubifeles waa filimada miya aktarad bay ahayd miya kana waa Mickey Mouse Mickey Mouse ki caanka Mickey caanka haa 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 Disneyland Disneyland haa Alan Young wasna halkaas oo aktar haa Alan Young wasna halkaas kana waa James Garner ki wasna filimada haa aktarka haa caanka marka de wad marsa meesha oo dhan wadada oo dhan marka wadada oo dhan sida ay ugu teetay waliba dhinacan oo kaliya ma aha haadka kalena waa sidaa haa labada dhinac ma waayinka laakiin mid ka duwan ayaa jirto nimu ka soo yeegayna ha bal hadduu waxay kaga duwantay baynu ka sheekeynaynaa waa tii Maxamed Cali Maxamed Cali wuxuu magaciisu ku dhashay waa Cassius Clay Cassius Clay buu ahaa oo markii uu muslimay buu bedelay marka Soomaalidu waxay tiraahdaan Maxamed Cali Clay ma waa Maxamed Cali Clay-gaas kuma jiro gartay ha markaa Maxamed Cali weeyaa ilaahay hawna xariisto tiisu waxa ay ka duwan tahay dhamaanba magacyada kale ee halkan ku yaala sababtay kaga duwan tahay mar dhow marka meesha uu ku yaala aanu gaadhno ayaanu idin ka sheekayn doonaa dadka dalxiiska ee magaalada yimaada sinaba uma gafaan marka inay halkan yimaadaan Soomaa uma gafaan halkan aagto marka uu horeeyso qofku uu rabo inuu dalkan u yimaadaba magaalada yimaadaba halka uu horeeyso oran yahay la igeeyo waa Hollywood
Charles Bronson bay name ka maraynaa ha halkan uu qof karaa markaa uu yimaado ha Robert Williams Robin Williams dadku wala garan laakiin waxa ajeeba Hassan oo in qofkii laga rabo $10,000 iyadoo magaciisa lagu macaashayo ha waxa uu lagu macaashayso soo cajaayo ma hadii ay wuxuu yirsigana magaciisi ayaa dhalkiisa halkan forever wadawa ma dhimanaysid magaca soo noolaanaya dadkana waxa saala wax weyn oo laakiin waxa la ii sheego kala Hassan oo deyntaad kontanka kun soo qaadatay min maysida gudiba waliba ka fadhiisanaysa soo ma ha gudiba ka markii hore waa qalantaa waa markii hore nomination lagu sameeyaa waa waan magacaaba markii hore deetana lagu qiimeeyaa la eega marka ha sidif waxaan la doonayaa la yidhi shan sano at least in qofku aan in caan ahaa markii ugu yartay ha waana shan sano caan ahaa taa oo lama doonayo inaad tahay hal hees ma qaado deedna khatar baanay dadnay in hadhow toola aad noqotid maxay ahayd dadadiida tan marka ciyaad soo baxday aad kala baxdid ma aha waa inaad qof jiro oo dadku ay garanayaan oo la iman karo oo marka la tilmaami karo marka dulmarayaan la tilmaami karo waa inaad tahay waxaanu imika soo gaadnay halka ay ku taalo xidigta ilaahay uu naxariistay maxamed cali sida arkaysaan dadka caanka ee kale ee jidkan magacyadooda ay ku yaalaan xidigaha kulli oo dhami dhulkay ku yaalaan maxamed cali isaga maxaa halka loogu dhajiyey xasan waxaan maqlay waxa loogu dhajiyey maxamed isagaa diiday in la siiyo xidig dhulka ku taala waxaan u diiday magaciisa in magaca maxamed in lagu joogsado oo dadku ay ku joogsadaan ayuu diiday marka deedna isaga keligii weyn qofka keliyahe intaan aanu ogahay ee gidaarka ku dhisan dhulka aan lagu socon karin marka sidaas uu ku ayaa loogu yeen ayaa isaga halkan loo saaray xidigtiisa iyadoo la qadarinayo magaca inuu yahay magacii Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa Maxamed Cali wuxuu codsaday inuu rabo in xidig loo sameeyo laakiin aanu rabintiisa in dadku ay dadul lugayaan oo la dul maro kabaha lala maro dadna tiisu halkan ku dhigsan tahay wuxuu ahaa nin xushmad ka mudan dee adduunka oo dhan xasan uma ahaynu caan ninku afeer ku keliya wuxuu caan ku ahaa dee waad ogtihiin oo bahashan maxaa la oranjay maxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa dadkan bixiya taageero dadka aad u taageero ka mid ahaa comicna uu ahaa actually wuxuu dadkan dadka ka qosliya aad ugu qosliyo ahaa marka wuxuu ahaa qof la jecel yahay aad loo jecel yahay wuxuu ilaahay xuquuqda aadamahana aad uga sheekayn jiray ha xuquuqda aadamaha dadka jirisan caawiya hadii goor sama fal fiican sameeya waxaad ku ogaanaysaa beri dambe ee uu dee sii jilcayay Los Angeles waxay leedahay maraton sanadkii mar la qabto oo March baa la qabtaa wiiga hore March isaga hadii goor furi jiray marka la ordayo isaga amba jeeliska amba baasurad wuxuu ridayo isaga halkaa markaa soo joogi jiray markaa champion baa la oran jiray champs markaas uu dadana ku dhufanaya isagu miyuu deganaan jiray magaalada ha isagu wuxuu degan yahay LA buu deganaa degaankiisu halkan ay ahaayeen oo ilantiisa actually layli ilaa imika halkan ay degan tahay intaan u hubo laakiin ha isagu LA buu deganaa xaafadiisi garan maayo laakiin inuu Bel Air uu deganaa waan jeclaa amba Westwood meelahaas uu deganaa ha Hassan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad magaalada noogu soo dhaweysay sharaf weyn baad naga mudan tahay waad mahadsan tahay meelaha mudan in ramadan abtibiq waxay noo tahay actually waxaan ka jeclaan lahayn adigoo nala jooga waxoogaa oo aanu ka soo marsiino inuu soo aragno meelo badan idee aanu soo aragno Portugal aanu soo aragno museum ay magaaladu leedahay jaamacadaha inaanu soo marro actually studio-da lagu sameeyo filimada ayaan ka jeclaan lahaa laakiin dee waa waqtiga sidii aan hore u sheegay Los Angeles maalin lagagama dhammaanayo laba lagaga dhammaan maayo xitaa weekba lagaga dhammaanayn annagana maanta oo keliya ayay booqashada iyadu ahayd famous artist named Pop Smoke that brought the drill scene to the United States he died in there may he rest in peace as we head on down here we will go see the home in which NLE Chapa homes. Who's Emily Chapa? NLE. he's a rapper as well. He's a rapper. And he's right now he's currently
in Chicago. Last I checked, yesterday midday on his Instagram, he was in Chicago performing at a sold-out show. ku soo dhawaada barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada heerar iyo Amerika oo idin ka imanaya magaalada Los Angeles ee gobolka California dalka Mareykanka. Gobolka California waa gobolka ugu dadka badan leh dalka Mareykanka, waxaana lagu qiyaasaa in dadka ku nooli tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 40 milyan oo qof. Goordha waxaynu eegi doonaa magaaladan cajaa'ibta leh ee Los Angeles, waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Mareykanka. balse marka hore aan ku bilowno gobolka California, Xasan Maxamed Aadan oo Xasan Sheef loo yaqaano ayaa iga waramaya oo muddo dheerna ku noolaa magaalada Los Angeles. Xasan, ku soo dhawow Universal TV. Waan dhowahay Cabdisalaam. Aad baad u mahadsantahay in magaaladaada aad nagu marti qaado. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, gobolka California maqaamkee buu ka joogaa horta dalka Mareykanka? Wallaahi gobolka California maqaam sare ayuu ka joogaa California. Marka Mareykan oo dhan isu geeyo, waa gobollada ugu dadka badan. Kaasi aad adiguba u sheegtay, 40 milyan ayaa ku nool. Magaaladan aan ku noolahay anigu ee Los Angeles iyo nawaaxigeedana waa countiyo. Marka countiga ee Los Angeles ku taalana waxaa ku nool ilaa 10 milyan oo qof. Marka waa magaalada ugu weyn ee gobolkan, dabcan California. California, ha. Magaalooyinka kale waaweyn ee gobolkan kuwebaad ka tilmaami lahay? Waxaa iyaduna ka mid ah, marka Los Angeles waxay ku taallaa koonfurta California, iyaduna waxaa jirta waqooyiga California oo ay magaalooyinka ku yaalla yihiin San Francisco iyo Oakland oo iyaguna gobollo waaweyna, iyo caasimadda gobolka California oo ku taalla Sacramento magaalada la yidhaahdo. marka magaaladani waa magaalada ugu weyn Los Angeles, laakiin caasimadda gobolka maaha? Caasimadda gobolka maaha. Marka doorashooyinka ay timaado, maadaama ilaa 40 milyan oo qof ay ku nool yihiin, muhiimad intee le'eg buu gobolkani leeyahay? Wallaahi muhiimad weyn buu ku leeyahay, maadaama 40 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Badankana dadka California degan waa dadka liberala. Waxaad moodaa markaad California joogto, iyo gaar ahaan Los Angeles iyo areadeed, inaad waddan ajnabi aad ku nooshahay, waayo ummaddii Ilaahay oo dhan baa isugu tiri. Waana gobol lagu tiriyo inuu yahay demoqraadiga. Waqtiga doorashada madaxweynuhu ay dhacayso, waayo saddex saacadood baanu ka dambaynaa gobollada kale. Marka haddii goor waa muhiim, waana gobollada soo saara madaxweynaha marka laga hadlayo demoqraadiga. Markaa dimuqraadiga xoog ku leh mar walba miya? Mar walba California waa state dimuqraadiga. Magaaladan aynu joogno kale, luqado fara badan baa lagaga hadlaa, maadaama si aad sheegtay ay kulmiso dadkii ka soo haajiray waddamo fara badan oo caalamka. Dadka ajnabigu gobolkan se uga muuqdaan? Wallaahi waxay uga muuqdaan si aada, waayo haddaad iminka istiraahdo maqaaxi tago wax ka socod, adduunka ummadda ku nool oo dhan cid walba halkan maqaaxi bay ku leedahay. Haddaad doonaysa inaad raashin Soomaali cunto, maqaaxida Soomaalida ka helaysa. Haddaad istiraahdo cunnadii Chinese-ka doona, waad tegaysa. Haddaad tii Ruushka istiraahdo doona, waad tegaysa. Haddaad doonayso tii Vietnamiska, waad helaysa. Haddaad doonayso Europeanki, Germankii, iyo Scandinavian-ki, iyo maqaaxiyo kuna leeyiro laga helaya. Marka ummadda waana dadku waxay u imanayaan hawada ka jirta oo California, hawo diirana iyo biijajka ay leedahay badaha oo badan oo biijajkooda aad u wanaagsan yihiin. Iyadeena waa halkii motion and picture and television, halkii televishonka iyo sinimaha iyo lagu sameynaya weeye. Marka dadku saas u imanayaan, waxaa jira meelo kaloo la daawado oo tourist haddii goor yimaadaan ay ka mid tahay Universal Studio oo sida sinimada loo sameeyo lagu tusayo, iyo ay ka mid tahay Disneyland ay dadku caruurahooda iyo fasaxa iyo ugu imaanayaan. Xagga dhaqaalaha, gobolkani muhiimad intee le'eg buu leeyahay? Wallaahi dad, muhiimad weyn buu leeyahay Mareykan oo dhan marka loo eego. Marka adduunka loo eegana, California oo kale waxay kaga jirtaa kaalinta shanaad dhaqaale ahaan adduunka, marka loo eegiyo dal oo kale lagu qiyaasay. Hay hay, marka hadday dal gooniyo noqon lahayd California, kaalinta shanaad bay geli lahayd? Haa, kaalinta shanaad bay geli lahayd. Dhaqaalaheeduna GPS-ku California marka loo eego waa 3 iyo 4 bilyan,
oo de billion kana waad garanaysaa waa 90s marka loo eego Los Angeles County oo California ka mid oo keliya ayaa sida Xasan Bow sheegay ah 1.4 trillion aan saxo meelo markan ka hadlay California dhaqaalaheedu waa 3.4 trillion LA na de waa 1.4 trillion marka waxa la oran karaa marka saddex meelood loo eego in dhaqaalaha LA County uu yahay meelahan aan muddadii aad halka ku nooleyd isbeddelka ugu weyn ee ka dhacay gobolkan California maxaad ku tilmaamaysaa wallahi mid halkan muddo aan ugu imika 40 sanadood ayaan joogay California anigoo arday aan imi imikana dawladda aan shaqeeyaa marka bariga aan imi 80s-kii waxaan kaaga soo qaadayaa masaajid masaajidada oo kale masaajidada ku yaalay berigii dhinacan Los Angeles iyo eriyadeeda iyo laba masaajid oo kaliya ahaa imikana markaad la tiriyo California oo dhan ilaa 300 oo masaajid ayaa jira imika magaaladan dhinacan Southern California Los Angeles ku noolahay waqtiga salaada la gaaro masaajid walba GPS-ka aad ka eegato wuxuu kuu jiraa 10 miles markaad dekaasib waa isbeddel marka muslimkiiba aad ugu soo xoogaysanaya marka Mareykan la eegro diimaha la dadku qaataan la fidiyo diinta islaamka ayaa ugu quwad roon oo ugu badan oo dafaas marka waxaad leedahay xasan oo rallaho waa ka dhexgalay marka ma waxaad leedahay ma aha uun dadka muslimka u soo haajiray ee dad fara badan oo Mareykana ayaa iyaguna diinta islaamka soo gala dhaqaalaha gobolkan California muxuu ku xidhan yahay wallahi waxyaabo badan buu ku xidhan yahay horta waxa la yiraahdo service ka kale waxa kale oo ku xidhan yahay waa beeraley oo marka laga tago North California iyo Southern California waxa u dhaxaysa in dhexo la yiraahdo Central Valley oo labada u dhaxaysa marka beeraha badankood halkaasay ku yaalaan wax walba waa laga baaraa wixii khudradda wixii fruits ama liin ahaato ama tufaax ahaato ama xabxab ahaato ama waxyaabaha kale dee raashinka lagu kariyo waxaana loo dhoofiyaa de adduunka oo dhan dacaliisa u dhoofiyaan waxaa laga yaa waxyaabo badan oo tufaax khaasa ama tamaandho khaaso oo asia la gaara loo dira jira briiskii baa la dirayaa allah mustacaan hilibkii bay xitaa dhoofinayaan inkastoo gobollada kale ay kaga hilib badan yihiin waxyaabahaas ay caan ku tahay dhaqaaleeda soomaalida markaynu u nimaadno xasano guud ahaan gobolka California magaalooyinka ugu badan yihiin waa kuwee waxay ugu badan yihiin marka California oo dhan la eego dhinacan Southern California ugu badan yihiin weliba gaar ahaan magaalada la yiraahdo San Diego oo dadka badankood yimaadeen berigii dagaalada ay waddankani ka jireen ay dhammaadeen 80s-kii ayay badankii yimaadeen as immigrants usoo haajireen laakiin magaalooyin kala jiro soo maha ay soomaalidu degan yihiin dabcan marka laga tago Los Angeles oo aad sheegtay inay ku yar yihiin marka magaalada ku xigta ee soomaalidu ugu badan tahay gobolkan California waa Oakland California marka haddii aan qiyaas ahaan ku siiyo dadka soomaaliyeed ee ku nool gobolkan California ee San Diego ugu badan tahay waxaan ku qiyaasi karayaa inay ugu yaraan mala 12,000 qof ay joogaan state California xagga dalxiiska waxaan qiyaasayaa inuu ka mid yahay gobollada de aadka loo yimaado iyadoo la daawanayo waxyaabaha aad soo sheegtay ama xeebaha aad sheegayso ee wanaagsan ee gobolku uu leeyahay lasoo daawanayo dalxiisku qayb intee leg buu ka yahay wallaahi qayb weyn buu dhaqaalaha ku leeyahay waayo imika waxaad ka soo qaadaaba meelahan caruurta la geeyo loo daawasho tago ay ka mid tahay meel la yiraahdo Disneyland dhaqaalaha magaalada uu ku yaallo Disneyland oo ah Orange County qayb lixaadley kaga jirta waxaa laga yaabaa maalintii tigidhada iyo waxa lagu galayay waxay dadku iibsanayaan inay dhowr milyan oo dollar ay noqoto marka haddii halkaas aad ka xisaabisa yoomiyan hadday dhowr milyan oo dollar ay ka soo baxayaan meesha keliya loo daawasho tegayo waxaa kaloo iyaduna ku taalla meelo badan oo dadku u daawasho tagaan ay ka mid tahay Universal State Studio oo ku taalla Los Angeles agteeda
iyadana de maalintii waxa laga yaabaa inay 100 kun oo qof ay galaan. Marka waxa laga yaabaa ticket-ki kaliya ayaa $140. Haa haa haa. Marka dhaqaale badan baa ka soo baxay. Waxa kaloo Los Angeles area-da lagu sameeyay movie-yada oo halkii movie-yada lagu sameeyay hal wareeg ka qaadaya. Marka ugu yaraan xitaa shaqaalaha ka shaqeeya movie-ga iyo TV-ga iyo cinema-ha iyo theatre-ka oo isna ku jira theatre-ada waxa la intaa la isku yiraahdaa motion picture and television. Dadka u shaqeeya waxa lagu qiyaasaa ilaa 300 kun oo ilaa 300 kun oo Xasan Maxamed Aadan, Xasan Sheef, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adigaa mudane.